سلامتك هأمودي دوحي قاد تحتالا دورتي نقشالا رياكو قدام استاي دلامتك هأمودي دوحي قاد تحتالا دورتي نقشالا رياكو قدام استاي. waxaad tahay qofka aan ugu jecelahay dunidan. Mar walba waxaan jeclahay in aan arko dhoola cadeyntaada iyo farxadaada. Maalin walba qorraxdu soo baxdo, waxaan jeclahay in aan ku arko adiga. Ma dareemi kartid heerka ay farxadeyda marayso goortaan ku arko adiga? Maxaa yeelay farxadeydu waa adiga. Mana la qiyaasi karo dareenka baaxadda weyn ee aan qalbiga kuugu hayo maalintaad adigii la hadashay. Maalmaha kale way iiga duwan tahay, waayo xilli hore waxaan ahaa ruux aan wehel haysan, balse markaad adigii ii wehelisay ayaan helay wehel ii noqda garab. Waana adiga. Waxaan ku noolaa Riyo, balse marna aanan isdhahaynin waxaad heli doontaa qof kula riyooda riyada aad ku jirto, kuna dareensiiya dhadhanku uu leeyahay jacaylka. Waan fikiraa aniga, balse waxaan ku fikiraa sidaa kugu hantin lahaa adiga. Xaqiiqatan waxaad tahay riyadeydoo ku riyoon jiray waqti walba. Waxaan rajaynayaa inay nuur muudo riyadeena. Dorje dukashalan riya ko gudam estaye.